إنتاج الشبل تقدم afarta madhabood ee ugu waaweyn islaamka oo xanafiye iyo shaaficiye iyo xambaliye iyo maalikiyada kale ah minaan mid qabsadaa qasabigu ah mise marba mid waan raaci karaayo hadba masalada mid waan qabsan karaa masaladaasi jawaabteeda waxaan leeyahay dadka laba qaybooda dadku qofna waa qof masale iyo daliil garan kara qofna waa qof aan isagu masale iyo daliil garan karin qofka caamadeen isagu masale iyo daliil garan karin ijtihaadkiisa iyo talabul cilmiga iyo xaqa laga doonayo waa inuu raadiyaa qof culimo oo diin ahaan iyo aqoon ahaan uu u aaminsan yahay dadkuna ay sidaa u yaqaanaan oo qofka uu weydiiyo wixii uu u jawaabana uu ku dhaqmo muhiimadiisu madhabkay waafaqsan tahay maaha fasaluu ahla dikri baa isaga waajibkiisa ahlulcilmiga weydiiya in kuntum laa taclamuuna haddii aan garanayn waxay ahlulcilmiga u sheegaan inuu qaato way waa isagu madhab gaarana ma akhrisan karo ma garan karo madaahib kalena ma garan karo kadib waxay u taallaa ninkaas isaga masalada fatwada siinaya qaybta labaada qofka isagu masaladii garanaya ama dad ha u sheego ama isagu tiisa ha ugu dhaqmo laba mid buu noqonayaa qof xujo iyo daliil kala saari kara markuu yahay weeye imaa inuu u raacay mas'alada madhab uu ka tegay ee madhab kale u raacayo in mas'aladan daliilkeedaasaa xoog badan ay tahay wuxuu saa u leeyahay taasi waa la ogolyahay waana waajibkiisi culimmada dhana muslimiintuna waa sameeyaan iyagoo madaahib leh oo madaahibtaa kutubtoodii la qoray ay tahay talla cuskado bay haddana markay masalada iyagu inay fatwoodaan ama xukumaan timaado bay sidii iyaga daliil ahaan la xoog badan dadka ugu sheegaan hada alimaamu nawowi raxima allahu tacaala kitaabkiisa manhaajkana waa cumdadii madhabka shaaficiyada markuu qorayana madhab buu soo guurinayay isaga maxaa daliil ahaan la xoog badan ma dhihin laakiin fii sharxi muslim iyo majmuuca sharxulmuhadabka iyo markuu kaga hadlayo masaa'il khilaafsan shaaficiyada yuu rajaxayaa si hilibka geeli weysada inuu jabinayo iyo masaa'il lamid oo fara badan buu rajaxayaa uu leeyahy daliil ahaantaasaa xoog badan inuu shaaficiye yahay kitaabkiisiina kitaabka ugu muhiimsan ee shaaficiyada la cuskada uu yahay iyo isma diideyso inuu mas'ale uu u arkay qofku daliil ahaan uu ka wecda madhabkii markaa madhab kale ha haysto ha waafaqdo shaaficiye ha waafaqdo xanafiye ha waafaqdo maalikiye ha waafaqdo daliil ahaan taas waa la ogolyahay laakiin waxaan la ogolayn in naf jeclaysi ay noqoto iyo danaysi oo uu isagu raadiyey hadba tee kuu fudud ama teebaa dan gaara ku gaaraysa danta gaarkee la gaaraya hebel u fududee hebel ku adkee hebel dan kaga raadso meel magac kaga doono tan ma qaadan kartida tanaad qaadan kartaa inay hawan nafsi la raaco oo naftu siday jeceshahay loo raaceen daliil la raacaynin madhab looga guuro madhab loo aadaayay waatay culimmadu leedahan tatabucu rukhasku zandaquu gaarhsiiya marka dambe waayo ma tihid qof markaas qof xaq iyo sharci doona ma tihid qof qiil iyo luuqluuq doonaata kanaad ka tagtayna ogamaadan tegin daliil ma leh kanaad raacdayna xaqii buu u dhow yahay umaadan raacine ani naftaydu seed jeceshahay baad u raacday nooc waxaad ka shabahaysaa afarayta man ittakhada ilaahu hawaahu hawadiisu waxay jeceshahay iska raacay labadaas middaas taasna ma banaana tahorna waa bannaanta bilahi towfiiq